kulanti wacan saaxiibayaal ku soo dhawaada kanaalka xogta dunida. waxaan doonayaa inaan idinla wadaago ninkii youtuberka ahaa ee u dhashay dalka Ruushka ee muuqaalkii foosha xuma ka diyaariyay dalkeena hooyo ee Soomaaliya. marka hore muuqaalkii uu ka diyaariyay youtuberka hadalheen fara badan ayay baraha bulshada ka abuurtay, taas oo ugu dambeyntii suura gelisay in uu hawada ka saaro documentary-gii uu ka diyaariyay dalkeena. youtuberkan waxaa lagu magacaabaa Anton Layadov, waxa uu dhashay dalka Ruushka. waa youtuber badi soo bandhiga qaybaha dalalka ku yaala dunida. kanaalka YouTube-kiisa waxaa lagu magacaabaa The People, taas oo la micno ah dadka, waa ayna kala fog yihiin magaca kanaalka iyo waxa uu ku soo gudbiyo. kanaalka The People waxaa ku xiran dad kor u dhaafaya nus milyan qof. kanaalkanna wuxuu ku faafiyaa oo kaliya dacaayado iyo dokumentariyo uu ka diyaariyo dalal uu booqday. tii oo ay jirtana Anton YouTube-kiisa waxaa ku jira oo kaliya 5 muuqaal 5 video. muuqaalada uu YouTube-ka soo geliyay waxaa ka mid ah muuqaal 29 daqiiqo soconaya uu kaga hadlayay dalka Venezuela. muuqaalkii uu ka sameeyay dalkeena hooyo ee Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay in dalkeena uu yahay kan ugu khatarta badan ee loo dalxiis tago dunida oo idil, kana liita Kuuriyada Waqooyi. laakiin muuqaalkiisa markii YouTube-ku uu soo geliyay 18,000 oo dislike ayuu helay. wuxuu ku tilmaamay dadka Soomaaliyeed dad bilaa sabab isku dilayay 30 sano ee la soo dhaafay. muuqaalo kale uu sameeyay ayaa waxaa ciwaan uga dhigay The Most Dangerous Border, oo macnaheedu yahay xuduudda ugu halista badan dunida, iyo muuqaalo kale uu kaga hadlayay dalka Mexico oo America ka tirsan. laakiin 5 muuqaal ee ku jirta YouTube-kiisa dhammaantood waa kuwa si fiican loo daawaday. sababta dadka badi ay u daawanayaan muuqaaladiisa waxa ay tahay in YouTube-kiisa ay ku xiran yihiin dad badi ka soo jeeda qaaradda Yurub oo raba ama jecel in ay arkaan ceebaha iyo dhibaatada ka jirta dalal dhowr ah oo ku yaala Afrika iyo America oo badi muuqaalo ka sameeyo ninkan. kaliya 2019 ayuu kanaalkan furay. sida aad u jeedaan, Anton wuxuu booqdaa goobaha aan caanka ahayn, micnaha aan si fiican loo aqoonin, iyo meelaha ugu halista badan dunida, oo aad ka fahmi karto in ninkan uusan wax fiican soo gudbinin oo kaliya meelaha xun ka eego wadamada. muuqaaladiisa haddaad daawato waxa aad la yaabayso ayaa ah in dadka kommentiyada ka bixinaya kanaalka YouTube-kiisa ay badi dhahayaan noo soo badi, horay u soco, waan kugu xirannahay, iyo hadallo kale oo Anton dhiirigelin u ah, una suurta gelisay in uu muuqaalo iyo dokumentiyo laga fiiriyay dhanka xun uu soo diyaariyo. dal walba wuxuu leeyahay goobo qurux badan iyo goobo aad u xun. xitaa dalka Ruushka uu asal ahaan ka soo jeedo isaga wuxuu leeyahay meelo markaad aragto aad u qaab daran. darbijiifyo ayaa ku nool, misana warbaahinta dalkaasi sooma gudbiso meelaha dalka ugu liito, lagumana ogola in aad muuqaalo ka sameyso adigoo YouTuber ah. goobaha quruxda badan ayaa lagu tusaa, laakiin xaqiiqda waxaad ogaanaysaa markii aad dalka tagto oo aad dhex gasho. marka hore waxaan ammaanayaa Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed iyo dadkeena oo runtii ka dhiidiyay fadeexeeyayna Master Anton, maadaama kumanaan qofood ay dislike u saareen documentary-gii foosha xuma uu ka diyaariyay dalkeena. xaqiiqdii dadkeena Soomaaliyeed waa dad dhiig leh, waa dad aanan marnaba ogolaaneyn fadeexad laga sameynayo dalkeena iyo shacabkeena. arrintaas waan ku ammaanayaa Soomaalidu 100%, waana taageerayaa arrinta ay dadkeena sameeyeen. muuqaalkii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. mahadsanidin.